Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhyaarta qiimaha badan ee halkan aanu ka wada socono waxaan idiin soo gudbin doonaa mowduuc aan ku eegi doono jasiiradda Suqadra ee ku taala xeebaha dhulka Soomaalida. Jasiiradaasi oo Ingiriisku muddo hore ku wareejiyay waddanka Yemen. Dad badani waxay ka hadlaan jasiiraddan cidii lahaan jirtay, sida ay uga dhexal wareegtay Soomaalida iyo cidda mas-uulka ka ahayd arrintaasi. Waa taariikh ku dheereeran gudubihii uu ka galay Ingiriisku ummadda Soomaalida oo uu muddadii uu gumaysanayay geygan geeska Afrika. Dhulal fara badan oo Soomaalidu lahayd uu ku wareejiyey quruumo kale. Saaxiibayaal, inta aynan mowduuceena gudagelin, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenan Qaamuus, fadlan subscribe saar si aad u rukumato oo ay muuqaalada kale si dhibiir kugu soo gaadhaan. Sidoo kale waxaan baraarujin lahaa in aad like saartan muuqaalka si uu dad badan u gaadho. Ku soo dhawaada saaxiibayaal mowduuceena maanta. Nin Ingiriis ah oo magiciisu ahaa Phil Robinson buug uu qoray oo la yidhaahdo Qubrus iyo Suqadra oo laga soo saaray dalkaasi Ingiriiska magaalada London sannadkii 1887-kii. Waxa uu ku sheegay buuggaasi qoraal ka mid ah qoraalada ku xardhanaa buuggaas oo u dhignaa sida tan. Waxaanu yidhi, jasiiradda oo dhowaantan laga saaray calanka Ingiriiska waxay u jirtaa 184 mayl bariga Ras Asayr ama Gardafu. Sidaas ayuu ninkaasi buuggaas ku yidhi. Waa Phil Robinson. Buuggaasi waxaa diyaarisay waaxda taariikhda ee wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska. Wuxuu ku tilmaamay ninkani halka ay jasiiraddu ku taallo oo u dhow xeebaha dhulka Soomaalida. Isaga oo ka warramida uu ka warramayay jasiiradda Suqadra ka sii hadlaya wuxuu yidhi, waa xagga bariga, waana tan ugu weyn ee 4 jasiiradood ee mustacmarka ah ama uu gumaystay Ingiriisku oo ku dhex taalla badweynta Hindiya, kana xigta waqooyi bari Ras Asayr ama Gardafu oo ah dhulka Soomaalida. Jasiiradahani waxay u xukumaan marin badeedka ganacsi ee aadka u ballaadhan oo ah marinka ganacsi ee isaga goosha badweynta laga soo bilaabo kanaalka Suez oo Masar ah ilaa iyo Australia. Saddexda jasiiradood ee kale ee ku yaala Ras Asayr ama Gardafu agagaarkeeda waxaa la yidhaahdaa Cabdulkuri, waa galbeedka shisheeye, qiyaas ahaan dherirkeedu waa 20 mayl, ballaceeduna waa 3.5 mayl dhinaceeda ugu ballaadhan. Labada kalena waa jasiiradaha kale ee waxaa loo yaqaanaa walaalaha Daris iyo Samih. Waxay kala yihiin 3 mayl iyo 6 mayl midkiiba dherer ahaan iyo 1 mayl iyo 3 mayl ballacooda. Intaas haddii aynu ka gudubno, Irina Kleti oo wargeys waddanka Yemen ka soo baxa wax ku qori jirtay waxa ay ku qortay websaytka caanka ah ee basel.com 28-kii bishii 7 sanadkii 2005 qoraal ay kaga warrabayso xaaladda jasiiradda Suqadra. Waxaana jiri meel ku dhow koonfurta albaabka laga galo badda cas oo wax yar u jirta xeebaha Soomaalida waxaa ku taala jasiiradda Suqadra. Halkaas ayay taagan tahay sida ilaalada geeska Afrika oo kale, waabayadii oo aad muddo inay ilaalinayso geeska Afrika oo ay ilaalo u tahay, waxayna siinaysaa nabad iyo xasilooni iyadoo lagu yaqaanay waqtiyadii hore in ay ahayd jasiiraddii sugidda. Waqti ku habboon safarka badda ahaydna xarunta lagu kala wareejisan jiray badeecadaha meelaha kala duwan laga keenay ee isaga gooshaya badweynta Hindiya iyo badda cas. Waxay isku xidhiisay dekedaha Beershiya iyo Afrikada Bari. Jasiiradda Suqadra waxay ku taallaa waddada maraakiibta ku socday Cadan oo ka yimaada Afrikada Bari iyo Hindiya. Suqadra waxa ay u weyn tahay 4 jasiiradood oo ay ka mid yihiin walaalaha Samna iyo Draza iyo Cabdulkuri. Waxay ku dhex taallaa badweynta Hindiya 500 kiilomitir ayay u jirtaa koonfurta Mukalla. Xeebta Soomaalidana waxay u jirtaa 240 kiilomitir. Saaxiibayaal, bal hadda qabsada haweeneydani waxa ay sheegaysaa in jasiiradda Suqadra xeebahan kale ee Soomaalida ay u jirto wax ka yar waxaan ka badnayn 240 kiilomitir oo keliya, halka ay xeebaha Mukalla ee ugu soo dhow ee waddanka Yemen u jirto 500 kiilomitir. Waa in ka badan kala badh oo ay soo xigto dhinaca geyiga Soomaalida. Sannadkii 1886-kii gaashaanla dhexe Kitchener oo ka tirsanaa xafiiska Ingiriiska ee Cadan una qaabilsanaa isgaadhsiinta waxa uu qoray warbixin uu kaga hadlayay jasiiradda Suqadra iyo nawaaxigan. Waxaanu qoraalkiisa ku bilaabay sidan: haysashadayada Suqadra aad ayay daciif u tahay, heshiis ayaa jira oo lala galay suldaan aan la ogeyn sida uu yahay oo degan xagga dhulka, weligiisna ma booqdo jasiiraddan, haddana isaga ayaa mas-uul ka ahaa oo heshiiska jasiiraddan lagala galay. Heshiiskaas oo lagu caddeeyey in aanan siinin haddaanu Ingiriiska nahay jasiiraddan cid kale oo ajnabi ah oo aan Ingiriis ahayn. Calankayaga haddii aanu nahay Ingiriiska, jasiiradda waa la suray, hase yeeshee waa la dejiyey muddo kooban kadib, taas oo muujinaysay in aan ka tanaasulnay lahaanshaha jasiiradda. Inta la og yahay waxaa loo arkaa
إن وح شرعي أح آنو كجرين جسيرده إيا إن آني جرين وح مامول أح أول لأقون سيهي أوغا عنتكو هي وآني كجرين سو قدرا وح نظام دولي أح سيداس درتيد أيو جري كنجنكر وح أذاق كما أحا دولت أجنبي أحي إن أي ديدو أوود مدحا آن أنغو أقون سنهي إيا إني كوهلان حق هشيسية كالي أو أي لقالان مدح آن لقرنينين أو جسيرد جوغا كجنر وحو وركيسة كدري إساقو سيحد ليا intan marka la eego boodi dhaqaaqa hay'adda isticmaalka jarmalka oo jarmalku waliba ka wado bariga afrika in ay qabsadaan suqadra wuxuu u noqonayaa arrin muhiim ah waayo jarmalku marar badan ay isku dayeen in ay filiisin ka sameeystaan jasiiradda suqadra dhawaan jarmalku way isku dayeen in ay meelo ka qabsadaan sidoo kale xeebta soomaalida maadaama ay ku fashilmeen faraha ay ka qaadeen waqtigan haadirka ah hase yeeshee jarmalku wuxuu isku dayi doonaa in uu helo meel laga xukumi karo wadada badda oo geysa dulalka cusub oo ay isticmaalka ku qabsadeen Kitchener waxa uu yiri isagoo hadalkiisa sii wata sidan hadii sidaasi dhacdo laga ma yaabo in aan u dagaalano ama aan khatar dagaal u galno haysashada suqadra laakiin hadii ay gacan ajnabi ah soo gasho jasiirada waxay noqon kartaa meel ay khatar weyni ka soo gaari karto dhaqdhaqaaqayga isticmaalka ah hadii aanu nahay ingiriiska mustamaraadka kale waxay ingiriiska ku cambaareynayaan hadii ay ogolaato in mowqifkaasi hirgelo ay faraha ka qaadi si ay u galaan gacmo kale Kitchener waxa uu soo jeediyay in calanka Ingiriiska dib looga teego suqadra iyo jasiiradaha ku dhow ee kale warbixinta Kitchener waxay ka araysiisay wakiilka siyaasadda Ingiriiska ee magaalada Adan kaasi uu ku eedeeyay Kitchener ra'yi khaldka ah ee uu haystay gaashaan dhexe Kitchener waxa suurtowday in uu ka helay naqshad taariikhi ah oo uu soo saaray Phil Robinson wanikan hore u soo xusnay gaar ahaan buuggiisii uu soo saaray sanadkii 1887-kii oo uu ku tilmaamay in jasiiradda Soqadra oo waqtigaasi laga taagay calanka Ingiriisku waxay ku taalaa meel u jirta 184 mayl Ras Asayr ama Cape Gardefu intaas hadii aynu kaga nimaadno qoloyinkaas sida lagu kaftamo Soomaalida reer Mahiriga ah oo ah dadkii asalka u lahaa jasiiradda Soqadra waxay uga soo guureen halkaasii oo ay dhulka kale ee Soomaalida u soo degeen jasiiradahan sababta oo la sheegay waqtigaasi in ay ahayd in ciidda jasiiradaasi Soqadra ay indhaha bini aadamka waxyeelo soo gaarsiin jirtay gaar ahaan waxyeelo dhinaca caafimaadka ah iyadoo dadkii deegaamadaasi deganaa ee Soomaaliyeed ee ahaa waliba dadka Mahiriga loo yaqaan in ay qaadi jireen xanuuno dhinaca indhaha ah dad badan oo ka soo jeeda jiilkii hore oo ka soo guuray jasiiradda Soqadra ayaa degan Soomaaliya inteeda kale iyo xataa Salaala oo ah xeebaha saldanada waddanka Cumaan maadaama aanay shaki ka qabi jirin in cid kale sheegan karaysay jasiiradda Soqadra Soomaalida mooye ama waqtigii hore ama siyaasiyiinta soo baxay xornimadii Soomaaliya kadib ama kuwa hadda jira waxay aaminsanaayeen in Ingiriiska oo ahaa dawladdii gumaysan jirtay jasiiradaha iyo qaybo kamid ah dhulka geyiga Soomaaliyeed aanay siin doonin cid kale iyadoo Soomaalidu mar walba qudraynaysay in Ingiriisku jasiiradaasi gacantooda ku soo celin doono balse arrintu sidaas uma aanay dhicin Soomaalidu waa shacabka kali ah ee dhaawac xoog leh ka soo gaaray gacmaha isticmaalka ee dhanka bariga qaaradda Afrika iyo badda cas dhulkooda waa la kala qayb qaybiyay waxana si gardarro ah loo siiyay dalal kale oo isla gobolka iyo dibadiisaba ah sanadkii 1897-kii waddanka Ingiriisku waxa uu xabashada siiyay dhulka loo yaqaan Soomaali Galbeed sanadkii 1948-kii ilaa 1910-kii isla xabashada ayuu siiyay Howth and Reserve Area sanadkii 1966-kii xornimadii Soomaaliyeed kadib Ingiriisku waxa uu waddanka Kenya siiyay dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaan Northern Frontier District NFD iyo ugu dambeyntii 1976-kii oo isla Ingiriisku uu jasiiradda Soqadra ku wareejiyay si bareed ahna ugu wareejiyay waddanka Yemen iyo waliba jasiiradaha kale ee u dhow Soqadra oo dhammaantood gacanta ka geliyay waddanka Yemen kaasi waa boqortooyada Ingiriiska iyo gudoomiyihii uu ka galay umada Soomaalida isaga oo intaasii oo dhul ah qoomiyado iyo dalal kale ku wareejiyay si kasta oo loogu murinsan yahay ama wax looga qoro taariikhda Soqadra marnaba taariikhdeedu isma bedelayso waana sida aan soo sheegnay dagaalkii labaad ee adduunka ka bacdi Ingiriisku wuxuu qabsaday koonfurta Soomaaliya oo gacanta Talyaaniga ku jirtay wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee waqtigaasi Ernest Bevin waxa uu ka jeediyay baarlamaanka Ingiriiska House of Commons London bishii Juun 4-teedii 1964-kii khudbad uu ku sheegay sidan qarnigii hore qaybtiisii dambe geeska Afrika waxaa kala qaybsaday Ingiriis, Faransiis iyo Talyaani isla waqtigaas Itoobiya waxay haysatay dhul gudaha
oo u ah dul ay xoolahooda daaqsadaan wax ku dhaw nuska reer guuraaga Soomaalida ee hoos yimaada Ingiriiska lix bilood sanadkii sidoo kale reer guuraaga hoos yimaada isticmaalka talyaanigu waa in ay gooyaan xuduudaha jira iyaga oo u raadsanaya xoolahooda aws iyo biyo iyada oo aan wax xumaan ahi ku jirin ayaan soo jeedinay in Soomaalida uu Ingiriisku maamulo iyo Soomaalida uu talyaanigu maamulo iyo dhulka ay Itoobiya haysato haddii Itoobiya ay raalli ka tahay in la isku daro oo laga dhigo wasaayad Bevin oo ahaa sida aan soo sheegnay wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska waa Ernie Bevin waxa uu soo jeediyey oo khudbadaasi dowladda Ingiriiska ugu soo jeediyey gaar ahaan baarlamaankii uu ka hor khudbadeeyay ee House of Commons-ka isaga oo yiri sida tan waxaan soo jeedinayaa in dowladda Ingiriiska loo dhiibo maamulka wasiirka arrimaha dibadda Ingiriisku waxa kale oo uu yiri waxaan rajaynayaa shirka Paris in uu hadda si dhab ah u tixgelin doono qadiyada Soomaaliweyn intaas hadii hadalkiisa kaga tagno maxaa hadaba xigay hase yeeshee markii hadaba shirka Paris la qabtay waqtigaas waqtigii ku beegnaa xagaagii sanadkii 1964 iyadoo oo ay suurtowdo in ay culays kaga yimaadeen meelo kale oo dibadaha iyo dalalka kale ah ama quwadaha kale ah Alan Balcock waxa uu buugiisa lagu magacaabo Ernest Bevin Foreign Secretary oo ka qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska waxa uu ku yiri sida tan buugaasi oo dib loo qoray sanadkii 1988 waxa uu yiri waa la tuuray taladii laga soo jeediyay Paris waqtigaasi iyo soo jeedintii xafiiska mustacmaraadka Ingiriiska ee ku saabsanaa midowga ama midaynta dhulka Soomaaliyeed halkaas saaxiibayaal waxaan ka garanaynaa in shir weyn loo dhamaa oo mustacmaraadku u dhamaayeen mar walba lagu gorfeeyay kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed go'aanka Ingiriiska ee ahaa in aanu siinin Soomaaliya jasiiradda Suqadra markay xornimada qaadatay sanadkii 1906 kuma u wareejin koonfurta Yemen sanadkii 1907 kadib waxa uu Ingiriisku ka baxay Yemen maadaama Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah Kenya iyo Ethiopia khilaafaad dhul dhex yaalay oo isla Ingiriiska si gardarro ah uu u siiyay dhulal Soomaaliyeed labadaas dal sababta uu u siiyay Suqadra dalka Yemen ujeedadeedu waa inay ahaataa in la rabay in Soomaaliya lagu furo mushkilad kale go'aanka Ingiriiska saaxiibayaal ee ahaa in aanu siinin Soomaaliya jasiiradda Suqadra marka ay xornimada qaadatay 1906 kuna wareejiyo waddankii koonfurta Yemen sanadkii 1907 waxay ahayd qorshe weyn oo istaraatiiji ah oo jasiiradaasi loogu diiday in ay gacanta Soomaalida soo gasho maadaama Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah Kenya iyo Ethiopia khilaafaad dhuleed dhex yaalay oo isla Ingiriisku si gardarro ah uu u siiyay dhulal Soomaaliyeed labadaas dal sababta uu u siiyay Suqadra dalka Yemen ujeedadeedu waxa lagu tilmaami karaa in ay ahayd in Soomaaliya mar kale lagu furo mushkilada kale Soomaaliya markii ay xornimada qaadatay 1906 lagama maqlo hadal ku saabsan jasiiradda Suqadra iyo kuwa yaryar ee ku dhowtoona iyadoo rajaynaysay hadii fursad timaado in labada dal ee Soomaaliya iyo Yemen ay si walaaltinimo ah uga wada hadlaan arrinta Suqadra balse muhaliliinta iyo dadka inta badan ka hadla arrimaha qadiyadaha dalalka carabta gaar ahaan dalka Yemen waxa ay mar walba fogeeyaan in ay Soomaalidu wax shaqo ah ku lahayd jasiiradda Suqadra iyaga oo sheega mar walba in jasiiradda Suqadra ay tahay dhul Yemeneed horena uu ahaan jirtay dhul Yemeneed mowduucaasi maanta halkaas haynoo jooga assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh